magaalada subaxii waxaa ka bilowday ballilqo. dadku waxay bilaabeen xafiisyadii dowladda iyo kii madaxtooyuhu mukayfka kasoo qaato, kii meel alaab ku dhigan fuuqsan karo, kii idaacaddii dowladda xitaa waa la bilaqaystay subaxaas. galabtii markay soo galeen, habeenkii idaacaddii ka hadleen waxaa la yidhi qof kasta bikeeriguu qaaday bartiis ha ku celiyo. saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii lixaad oo ah qaybtii ugu dambeysay ee waraysiga aan ka qaadnay maxamed cadaawe iyo maryan saylac oo ay uga sheekaynayaan xaaladda magaalada baydhabo, maadaama ay ahaayeen wariyaashii ka howlgalayay magaalada baydhabo xilliga ay deganayd dowladda federaalk ee ku meel gaarka ah ee soomaaliya ee madaxweyne cabdulaahi yuusuf axmed. waxay noo joogtay iyadoo dowladdii qorshalaan ay uga guurtay magaalada baydhabo, islamarkaana ay soo dibmareen oo ay magaalada qabsadeen xoogagii al-shabaab. haddaba xaalka magaaladu sidoo ahaa waxaa marka nooga dhacaya maxamed cadaawe iyo maryan saylac oo goobjoog u ahaa wixii ka dhacay magaalada baydhabo. ku soo dhawaada barnaamijka. waxaa marka baydhabo loogu yimid diyaarada lagu guuray. waxaa baydhabo ani markaa ragga soo baxa lahayn ku jiray subax, xafiis guddoomaha baarlamaanka baxay, laakiin ani waxaan ku yiri ma baxayo, sababtoo ah idaacaddaana xoogoo wada hadalay iyo qandaraasiyo qolooyin waxbaa noo socday. waxaan diidayay howsha aan kusoo tacbay inaan markaa dee guur markaa cusubna waa ahaa inaan cidlay marabin. marka markii subaxii kuwaana ay baxeen qalqalaa bilowday, anuu madaxtooyada subaxii joogo guddoomiyaha gobolka baay iyo sharci qabanaya meesha nalooga wacay, waxaa xasuustay ayaalo in layidhi nimanka halkaana kasoo galeen, waxaa ka dhacday kabtay ma aragtay madaxtooyada joognaa kalacar store meeshii yaalay hubah la qeybinayay, qofkaas wuxuu gaaray u qaatay mar, waxaase niyo halka waxma ka qaata. haddana waxaase intee maraysaa rakoorkaana aab la baxsan la-adahay, bal horta xaafaddii nabad ku gaar waayo cararkan kula ayaalo meeshaan kasoo cararay xaafaddeeda imid marka maxay ka baqayaan cidda nimankii soo socda shabaab soo gal rabto waayo in la difaaca markaas lagu heshiyey. xildhibaanaha magaalada jooga oo ka mid ah allah naxariistay xildhibaan xaabsada dhinaca waxaa lagu heshiiyey in magaalada la difaaco beelihii qabiilada la yidhi halis qeybiyo iyo ciidamadii dowladda markaa joogay, sababtoo marka cabdulaahi yuusuf xilka uu ka tegay ciidamo badanoo buntland ka yimida joogay. ciidamadii buntland joogay maalmihii xilka uu ka degay madaxweynaha diyaaradaa lagu qaaday, buntland ay ku laabteen. waxaa soo haray ciidamadii deegaanka, dadkii deegaanka ciidamadii iyo ciidamada kale oo dadkii staafka ahaa iyo xildhibaanada ay wateen intiia soo hartay. xildhibaanadiina waxaa looga wacay jabuuti. ciidamadii etoobiya markii kuwaana ay baxeen, ciidamadii buntland ka yimidna diyaarad lagu celiyey, ayagana subaxii way qulquleen. marka ciidamada buntland ka yimid intee le-eg ahayd? adiga ilaa iyo 1,200 meelahaas ciidamo gaaray ahaayeen. marka cabdullahi hadda xilka laga qaaday waa la celiyey? way laabteen, haa. wax kale ku joogaan ma lahayn, way laabteen. markaas madaxweyne ku meel gaara waxaa ah guddoomiyaha baarlamaanka, prime minister waxaa ahaa Nuur Cadde, allah naxariisee, Nuur Cadde ahaa. marka xaalada siyaasada meesha ka dhacay in dee waa la socotaa, wixii waa la isqabtay Nuur Cadde iyo allahu naxariistay, wixii dhan dowladdii kala guurtay, laba dhinaca la kala gaaray heer ilaa madaxweynihii markii dambe uu xilka ka tago. adi marka maxaa marka mar haddiiba dowladda meesha ka guurtay? ani marka waxaa go'aansaday idaacadda Jubba inaan ku haro si to be safe, inaan dhinac safe ahaan u helo, nabad si aan u helo, inaan idaacaddii aan ahdo idaacad private aan ka shaqeynaya, sababtoo ah hanjabaadyo hore iyo dhibaatooyin telefoonan waa la soo kulmay. marka idaacaddii markaan ku haray galabtii waxaana soo wacay, duhurkii waxaana soo wacay rag shabaabka ka tirsan, waxaan dhihin waa soo socda, sababta idaacadda Jubba aaday u afdheereed, waana lasoo wacay idaacadaha magaalada ayda u afdheereed, waana lasoo waxaan lahay magaalada inaan soo galnaa rabnaa, idaacadda inaan ka hadalnaa rabnaa, ma diidi karin. waa ogolaanay idaacaddii laga hadlay, waxay yidhaahdeen magaalada haystijiyaan. subaxii marka nimanka etoobiyaanka markay baxayaan maamulka gobolka iyo kii degmada, madaxdii way raaceen, etoobiyaanka ay raaceen. qof kasta baawurkiisu shidaal buuxsaday, etoobiyaanka la raacay dhinacii doolawal aad. waxaa isku soo haray qof aan bixi karin, adoo nin xildhibaan u shaqeynaya, xildhibaanka diyaaradu kaa raacay, shaqaalaha tahay, xafiiska ku hartay, guri kiraa lagugu lahaa waa joogtaa, xamar jidka lama mari karo, muqaawamadii waa la xiray, jidkii nimaha qabsadeen waa la qabsaday, diyaarad ee lagu baxay noqotay, meel laga baxo ma leh. niman xildhibaanaha joogo beelihii qaarkood waxay ku heshiyeen inay dagaalamaan, magaaladu waa la iskala qeybiyey, dhinacna dagaala ka bilowday ayaan le, dhinacna soo dhaweyna ka bilaabatay, dhinaca soo dhaweynta ka bilaabatay allahu naxariistay xildhibaan xaabsadii iyo dhowr kale xildhibaano, ilaa 4 xildhibaano ayaa joogay, oo abu mansuur inta la hadlay dhahay annaga muxuu ahaa sinabada kuma jirno dagaal, kuma jirno sinabada, kusoo gal magaalada kugu wareejinaynaa, anaana waa baxaynaa. markii la kala wareegay afaridoodka sasu taagnaa ani, abu mansuur iyo xaabsadii iyo xildhibaanada ismacsalaameynayaan shabaabka, ismacsalaameyna kuwaana hubkooda tignikadooda way baxeen, kuwaana wixii kuwaana ka haray qaateen, magaaladii waxaa la wareegay,
شباب كوي دولدن ولا سقوطي هكذا كام محاكمة مش شباب وين مركز شباب جرو مركز شباب وقول وقول مقاومة بلاوتي شباب والقول واقعي شباب جرو مركز شباب المقاومة جم محاكمة ويجبتي شباب صهارة بس أو مسؤولية قلبت صوب قال مركز مقالة إذا عدي مادن إذا عدي كهلن تدكوا حل الاستجية وحل العفساتهم قفك سدولد وشقيني كينو بسجود وشقيني عدو دونها هذا عد لطابنا مالها فسحتي حقا مركو أقبول روب يرى نود أي مقالة صبحي وحاك بلغة بلغة دادك يحب الله بأن حفيسي دي دولدي كي مدحتوي مكيف وكسو قاطو كي ميل ألاب كولي قنفق سنكرو كي إذا عدي دولد احتوال بلغة يستي صبح قلبتي مركي سوق قلين هبينك إذا عدي كهلين وحالي قف كستا بكيري وقاضي برتيس هكو علي قريهان قلت دونا وابارد دونا عدي لغو أركو ألاب حفيس يوميز قرحون يو حيابا أنا يقل لهين عدي لغو أركو هذا حكم قال وفلنا يا صبحي دم لوحة بلودي ألعاب تشيل الله سوق هذا يهدنا علس كودا بلوحة ميالي خفكس ألعاب تبرتي مكو حفيسة قاركود ويحرنا يا نمانكي مركي سوق قلنا إلاي حمرة لغي يميت إلاي يوميل كسي سيغي يمادين شباب بلو لسوق ذا بلوحي رقي قارة لقبتي أنا رقي لو وعيان كمي دها مركي نلو وعي هوها بلو مركز مركز وحا والي لو قد يجي نين لها يا حسن أفكوي أهلو ديبي محايدن للمركز waxaan la wareysanay qaabka muxuu aha aan ku wada shaqeyn karno iyo muxuu aha hadii ay jiraan wali xiriirad aan la leenahay qoloyinka lagu tuumay aan la shaqeynayne marka anuu iska cadeeyo anuu waxaan ku yiri markii hore barigii hore aan shaqadan bilaabay ila si kale ugu baxsan kartid mar waxaan ku yiri waa adinku ugu waalay xiranay Itoobiyaan u xirnaa bila xirnaa bishii aan xirnaa shuruudii lagu soo daayay waxay ahayd in ay dadku wada ka shaqeeyo kooxna wadiidka la yiri la dhaxay kooxna wadiidka dhe oo ku khasbana dowladeed وين الشغية حدنا سويدي كم جوك تان حدنا وح على وحي قانونا شرعها نو تجي أنا قاعفز في دي بس مركز دم بوحنا الله مركز أنا قا ترتيب تانا إذا عادي نهفر ناتو إسلام كله شقية سي ترتيبه مركز دم بحنف ينويم وسركال ورفع فين وكسماعي كيم تجاروت بدون نويم وحير إنما يهو محو حال ذي ويس بدلين وحاربنا إذا عاد الأندل صلى الله وقتها لك اسماعي إن إذا عادك وحرتان شباب لو حصوا مري أبو جوهر حصوا مري إذا عدس حقو كتها لو ولا شقيسة أذن كنا نوحتان أنا ما كحنا في أول نواس نقيني وحنقول إني وأنا تام صعود يسكودة قشكل نولي ما إذا عدا قلب كذا مركز سوق كذا إني حمر سرجوني قيب وكلها ونوصل هذا وظروف سوف عنا لكن أنا مركز فكر كأخر دني وحن كله ولا نسوق وكجري مركز أنا وحن مو فهم سنين مركز دمنا جاي أيوة وتوصل قمة نقطة مركز نوي ما أنا يوجي كل وطي marka uu idin la ogaa marka alaabti ibinaysan ha laakin saaxiibkii hore anagu ogeyn ma had hadwaanin jago wato oo muxuu aha madax oo qori wato dhaawacyo ku yaalaan oo howl iyo duun soo maray waxa way maxaa kugu darnaa marka maxamed wasi gabagabeen marka ha ayaan la waxa igu darnaa ee marka aan joognay meesha maalmaha xafiska na loo fidi ninkaas waaliga meesha ka aha markii dambe waa la bedelay waxa loo bedelay maxaa sheekh mahadna ilaahay ninka hadda gudana booskiisa bedelay ninkaas markii dambe waaliga gobolka bay laga dhigay si fiican idaacadeena laga joojiyay heesay tartiib tartiib waxaan leeyahay heesama joojin kartaan idaacada VOA laga sii deen jiray VOA laga joojiyay markii dambe waxaan la gaasay in la yiraahdo xayisimihi codka gabdhaha waa joojinaysa codka gabdhaha ma maqli karo lacagna loo ofar garay waxaan la markii hore qaatay waa diinay waxaan leeyahay idaacada aan intaas ku xir waa diinay jaanisaan la sii markii dambe waxay noqotay in wax kasta amar ay ku soo baxaan ila markii dambe qabna laga siiyo ana markii dambe waa lagu xiray idaacad shaab ku xireen idaacada wara maalinkii aan baahinay niman tuuga baawr wadada u galay nimankii qofka ku dhaawacmay isbitaalka dhaawac la keenay dhaawacyan wareysanay waxa la dhahay jid tuuga jidkan oo gashuftay ahaayeen shuftidan sheegney waxaan lagu qabsay sababta u dhigi kartaan meel anaga aan ka talino ayaa shufti jid gashay sababta u dhigi kartaan waxay tahay markii sheekada jirtay ee daa markii dambe hadana waxaan la lahay waalidiin xafis jaanis aydin siinayna waa kasoo ana markaa pressure waxa la isaaray waxa la dhahay iran uma shaqeyn kartid waa ogtiin hay'adaha caalamiga ah international ka dhahay inaan joojino UNB hay'ad badan baashan UMY uma shaqeyn kartid ee muxuu ahaa idaacadana wuxuu ahaa from now on anaga la wareegney waa xirayna ila amr dambe gabar ma shaqeyn kartid waxa la dhahay kala ma bixi kartid ilaa maalmo ma bixi kartid ila amr dambe ha waa inaa soo xadirsa waas hadan jiray markii dambe markii dambe marina caratay baydhow aan ka saarnay abaxday
madama xaaladihii ay soo kordheen ayada fogtii horeba maaj waa diray abril baa marka waxaas nagu dhacayaan marka mare nairobi aaday abril marka isla abril dhexdeeda maalin anoo nin isla socono yar isla socono nin dhexda noogu soo biiray ayaana tii igu naxdinta badneed ahayd anuu marka ninka ma aqoon yarka isla socono yiri nuur dhuuraa lahay nuur uu yiri haa ninka maxaa cadaa soo ma ahaa maxaa cadaa wuxuu yiri niyahow xag allah ka nooshahay maahane muxuu ahaa arrintaadi mar waxaa gaarnay inaan kowkaas inuu ku jirno waa go-aansanay saddex nin baa ahaynuu yiri anigii laba nin kale marka nin baa amiir noo ahaan hogaaminayay maalmama xasuustaa yiri qarax ka dhacaya meesha baarka sheekh ibraahim hortiisa haa waan runay ahayd galab ahayd ani idaacadda jubbaan ka soo baxay qaraxa meesha ka dhacay nimana wasugida lagu tuuray islaani waxba ku dhadhaawacmay oo meesha wax ku gadaysay meesha imi taliyaha booliiska meesha joogay aan isla wareysanay yar aan saaxiibanahay gaari wata arki gaari aan ku dhacay mara waxaan siiyay salaadi masaajidka maada maqrib soo dhawa markii dambe xaafaddan iska aaday wuxuu dhahay saddex waddan ku istaagnay dhinaca masaajidkan waa istaagnay dhinaca idaacadda jubba hadda aadi lahayd waa istaagnay dhinaca kalena waa istaagnay dhawo ku sugayn marka xag allah ka nooshaa u dha haddana dee cafisaa ba la fidiye adigii hadda dhul aan haysanaaba joogtaa islaama joogtaa ku dhex nooshahay laakiin taada wax ka dhinneed ani markii ayaanla waxaa go-aansaday inaan muxuu ahaa meeshan maadaama shaqooyinka dhan la joojiyey marxalada dhan la joojiyey marayna way baxaysay ana waxaan go-aansaday markii dambe inaan baxo waa baxay intaanan bixin horta wadahadal xiriirkii hore xafiiskii hore aan la shaqeynaya dib ugu laabtay wadahadal xiriir aan sameeyey waxaa lahay booska wuu banaanyahay waa imaan kartaa markii dambe madaxtooyadan ku laabtay markaan xamar xafiis guddoomiye baarlamaanku madaxtooya soomaaliya markaa u degnaa xamaran ku laabtay xamaran wadaa ilaa dhowr bilo soo joogay isla ma badneen bilo kooban nankii waxay ahayd abril ahayd tenkii marka anaga kasoo tagay wadanka way maxamed aad umaadsan tahay maryan waa gabagabayneynaa adiga marka maxaa gaar ahaan aad is leedahay waa lagu bartilmaamaysanay aniga waxyaabaha laigu bartilmaameysanayay tan maxamed taas waxaa ii kordhay dumar ahaan xaalad amni kosokow aniga waxaa bartilmaameedkaygu u ahaa dumaraa tahay shaqo laguma ogolo dumaraa tahay meel wax isu keenaysaa dad baa isu keenaysaa niman naaga isu keenaysaa dumaraa tihiin gadaal u laab dadkan adiga gabdhahan aa guryahooda kasoo saaraysid jooji taasi ayaa ani waxyaabaha ugu weyn oo laigu qalqalgelinayay oo laigu dhibaateynayay taasi ayay ahayd sababaha keenay inaan maxamed kasi intuusan isagaba qorsheyn inuu dhaqaaqo ani aa markay ay yimaadeenba inaan magaalada aan ka tago oo anigoo markaas aroos cusub ah inaan ka tago taasi ayaa dhalisay oo cabsiya ay gashay oo ah dadka shalay telefoonka kugu handadayay maanta iyagiyo noonool hadaa iska hor imaataan mowqifkooda waa kii wax isbedelaya male maxamed waxaad ii sheegtay in ay ka warqabaan wax walba oo ka socday gudaha dowladda qof la magacaabay in subaxii la dilo in ay qofkay rabaan dili kareen ayaanla waa arrin runay ahayd sababtoo ah nabadsugidda ciidamay qoranaysay oo saraakiilay qoranaysay dhowr qof oo dhallinyaro ah oo aan aqaano shaqsiyan personal aan kasaayo oo maalintii la magacaabay ama isa soo qoray soo diiwaangeliyey maalin saddexaad afraad la diliyaan arkay oo xogtoodaba marka lagu diiwaangeliyo xogta waxaa u malaysaa rasiid la jaraayo kobi inta magaca la qoro la saxiixo qeybta kore lagu jaraayo maaragtay magaca qeybta hore warqadda ku harayso qeybna in qof la siinayo qeybna adeeg kugu harayso horey ka ogaanayeen tan kale waxaa igu yaabka badnaa ani laftuka igu dhacday shiran ka qeyb galnay golo wasiira shiraay oo deegaanka ah waxaa looga hadlayay sidii amniga loo adkeyn lahaa nimankan shabaab maadaama ay soo xoogeysteen mar kale maxaakiim jabtay shabaab soo xoogeysteen oo laga yaabo weliba deegaanadan maadaama hooday yihiin oo geedi iyo adduunya ili meel ay ku dhuuman karaan ay tahay koonfur galbeed dhinacan ay tahay sidii looga hortegi lahaa ciidamo u taababaran in la diyaariyo arrintaas laga hadlay shirkii maalinka aan tagnay markaan ka soo baxnay shirka dhammaaday albaabka aan ka soo baxnay rekoorka aan dasanay meesha waxaa ku jiray toddoba wasiir iyo wariyaal idaacado private u shaqeynaya markaan ka soo baxnay bannaanka aan soo baxnay ayaan leh nin sarkaal sare ah yarkii ila socday aa la soo baca waxaa la yidhahayay labadiina waa ognaa inaad meesha joogteen waxaas waxaasay ka hadlayeen waxaas waxaasay ka hadleen khadkaanu ku jirna nin sarkaal ah waayd oo shabaab ahaa shirka golaha wasiirada ay jeedinayeen ee nimanka xildhibaano wasiirada ay ka hadlayeen ayaa telefoono anaga waa nalaga damiyey anaga waa nalaga damiyey waxaa keliya ilan sababto haddaan telefoon kuu shidan yahay xataa codkaagaaba wanaagsanayn rekoora wadataa anagaaba iska daminay laakiin ragga telefoono u shidnaan karay noqon karaa wasiiraday noqon karaa cid kale ma noqon karto
مش حتى إلى لهم جون إلى هذا بناك لو صار يقول وين هو وين أخوتنا عودت كي وعودة تلفون عن كده جيسنا تلفون عن تلاش ذي قف كل لو بعد تلفون لش ذي أي جاب قف وجر وهلا يا سقي هلا يا وحشيل يا عيان له وأنا نبديدا وأساس طلابنا كقاضينا أنا ذو سوقنا لكن هذا مكون مغشين أشوف مش ما حكنا عايو ومنافقة كله ها هذا هنا لقيه أبن كهات أنا لكن واجلوه وزيرا نعم أنت مركم حق وجلس وأنت بخنت نجلس صوبته يا أمين سا وزير كذا أمين كريم حلبان كذا أمين كريم وحياةها الصومالي أنت بدن عيان له نبدأ يكنا قومي سي كده قومي سي كوح كسر دبعته وضطه نينا تاجر عايو وكوله جرمش أما قبيل وكوسو قلي هدي ساكن ستي أما سكلو كويمد أما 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 تاجرك لو كويمد أموال هندري حول وياه سام فهم كرتيد مفهوم لقي يا وين غير كيس ميركل يكونون اللي حتى هذا حقت مسينين غير كه كجو أنتي أصلا قلبت كيس لقي يا وين إسكت جدا يسلي بلا عادي سيا أونا بده يشوف يا بل نتكلم أبديت كريها عادي ورحمة الله مركا وحياةها مريان حتى مركي بينو إكتك تي أور كذا ونلودي إن إن كشقي سمناري قبنجرين أي موقع قبله أو ميري ديفلوبمنت سمنجرين ونلودي دي وحين نقطين ورقدي registration horta an kasameeyo aniga inta aan u tago shabaabka aan u tago registration letter aan soo sameeyo maalintan aan qol igu loo jiray laha sababta dumar wax u sameyn kara maxay taa waa dumar ma aha ku dhahay gaaladan maadaama dumar ay waxaan horta aqoon waa aqoonta dadka loo faa'iideynaa laakin gaaladi maadaama ay dumar ay wax ku bixiyaan ayaa magac dumar ama aha wax tababarka la siinayaan waa rag waxa hoos wadan waa rag sa daraadad warqadan loo istaan garay لعب بقول يكون صدح بقول دوره صدح بقول دوره اللي قاطي ورقد استعمك مري نوادري هوش مرك شغذي إلى صدح جرو خلاه وحي ديفلوب كسام إلى مرك يدم بدي صحافة دم بيسوح رنتيو وودن كي يسعون بيسو آدي آد بيوم هسيه هين أنت هسنا وحكون لهم قيبتي اللي حاضوا هاي قيبتي وودن بيسيه ورئيسي تحنها ها يعني كقاضني محمد عداوي مريان سيلع وكم ذا ورياشي كول قالي يي مقالة باي دبوا أنت يا دجنيد دولة دي فدرال كايدة كوميل جار كايدة سوماليا مريان iyo محمد walla maane haas ah oo degan magaalada London waxaana isku guursadeen magaalada Baydhabo ahayd halkii ay ka shaqeyn jireen warbaahinta Soomaalida oo xaaladu ay aad u adkayd marka la eego waqtiga laga soo gudbay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa inay iga aqbaleen wareysigaan inay siiyaan hanoolato waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigu ayaan la Xuseen Cabdi intaynu mar kale kulmi doono idinka iyo iyagaba waxaan mar kale idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin ku xirnaashaha barnaamijyada hanoolato nabad gala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa noolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha noolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid